مالنت شلي هيد مدحونها سومان لان موصبيح عبدايا حكم تكتك اه كسور رغي سدح دقمو او كتر سن قبل كسناك وحان حكم كاسي تكتك اهي وسعونتونا بوتا سدح بلوضا ادبا سياسي عبدالله جامع اسمان قيل تري او آلا بكفا لوضا الرماها سياسة دا جيسكا ايا سابتي في اوي دي يبل انو شرحات كوبان كبحيو وحا او كدقان يهي حكم كدقتك اهي أريد هاي تفسير شيء دكتور مركو قرر سبحان دونين عن عمباريو فالكا فوشحون اللي قولك عاي عيد مضى أمنك إنو إلى هالنية يسوق أمنك ويهي وحا وقوين أي إنو وضعك كفر دينو ميرو البنا اللي وچوغو دادك نفتو دي نوهو ريا هلي هبير إنو تاقن فالكا حون اللي قولك عاي أدبان مركو رو عمباريني نمبر تو طلبات أهل كي iyadadkii qoysaskii oo ay ka dhinteen labadeena sarkaal iyo shacabka reer Soomaaliland oo dhan iyo ciidamadii ay ka baxeen taasi tiraayo labaan u diraya waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhamaantii inay naga siiyo wax khayr qaban ahay noogu bedelo labada mujaahid xukunka degdeg ah waxa weeye xukunkii madaniga ahaa ee distoorka uu bixinayay xuquuq iyo ku dhaqan ayuu joojinayaa wuxuu awood siinayaa xeerar uu soo saari doono madaxweynaha oo uu ku amri doono ciidamada oo ay ku shaqeyn doonaan oo ah baahida markaa taagan haddii ay tahay qabqabashada dadka baaris xilis hakin joojin wax weydiin hantii la joojinayo hantii laga qaadayo raris yaani waxa la wixii xeerka madaniga ah markii hore uu dadka u damaanad qaadiyay ayaa meel la dhigaya baahida halka taale lagu sugayo wixii markaa looga baahnaa xeerka iyo fulintiisa ayaa soo saaraya madaxweynuhu oo sida distoorka uu sheegayo waxa laga joojinayaa shaqada la wareegaya maxoogid ciidamada iyo maamulka Ilistan ee markaa lagu wareejiyay ma hubo imika barasaabadii iyo DC-yadii degmooyinka ama gudoomiyasha degmooyinka in ay la shaqeyn doonaan ciidamada iyo in ciidamadu badde kala wareegi doonaan halka ma cadab tafaasiisha kulli madaxweynaha ayaa bixin doona oo tii xeerar iyo wax la iswaafajinaya ayaa jiri doona laakiin horta guud ahaan wacaynka siyaasi cabdullaahi jaamac ismaan geel tiri ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray labada gole ee guurtida iyo wakiilada oo la filayay inay maalinta bari ah cod u qaadaan xukunkaasi degdeg ah ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ku soo rogay degmooyinka Ceelafeyn gar adag iyo magaalada Ceergaabo waxaan anagu qabaa oo u soo jeedinayaa golayaasha kulli madaxweynuhu barito u tagaya kow kulligeen mucaarid muxaafid golayaal marka ugu horeysa aan ka midaysnaano ilaalinta amniga iyo taageerada amniga talabaad xeerkan hadiidaan baan anigu soo jeedinay xeerkan degdegi waa sumcad darro waa waxaynaan imika u baahnayn waa wax inagu dheeraada oo dhaqankeenii aynu wax ku wadi jirnay wanaag iyo xoog wada socda ahaa wax ka bedelaya waa xuduudo aynaan hore uga talaabin waxaa la yidhi cashuuraha masalan maraykan oo karaan maqlay cashuuraha income tax-ka beri dagaal socda baa la yidhi tambariiri ahaan baa loo soo rogay ilaa imika waa la qaadaa waa boqol sannadood bay ku dhowdihi waa nagu soo durkaya haddii maalinba meeshii wax yaray ka dhacaan ama arrin noocaasi ka dhaca la yidhaha wax lagu soo rogay xukun degdega waxay noqonaysaa wax dimuqraadiyadeennii dowladdii sibilka hayday distooriga hayday ku shaqaynaynay magax xumo usoo jiidaysa madaxweynaha taariikhdiisa aan u wanaagsanayn baan qabaa markaana waxaan leeyahay baarlamaanow diida labadiina gole diidoo madaxweynaha sidii kale ula qaban laydeen amniga ee ugala shaqeyn laydeen uguntada isaguna awooddiisa ilaaha uguntado inaguna aan kala shaqeyno